halkan waa City. Waxaan ahay Cumar Guuxo, waxaad ku soo dhawaataan wararka dunida. Qodobadeena kuwooda ugu waaweyn waxaa qayb ka ah: Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo kulan deyn cafin ah ku gudoomiyay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Beelo ku dagaalamay deegaan hoostaga gobolka Shabeellada Dhexe oo shir dib u heshiisiineed looga furay degmada Cadale ee gobolkaasi. Deegaan hoostaga gobolka Gedo ee Jubbaland oo ciidamo ka tirsan kuwa dowladda ay ka sameeyeen howlgallo kala duwan. Qodobadaasi oo kuwa kale ayaad ku dhigaysan doontaan kuna daawan doontaan wararkeena dunida ee ku soo dhawaada isagoo intaasi ka faahfaahsan. Marka la soo noqdo wanaagsan saaxiibayaal, waxaan ku bilaabaynaa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waxa uu shir ku gudoomiyay magaalada, iyadoona shirkan uu ahaa shir diiradda lagu saarayay dhammaystirka barnaamijyada ka dhiban arrimaha deyn cafinta ee Soomaaliya. Dowladda cusub ee hadda dhalatay iyo xukuumadda la dhisay ee dan qaran ayaa dadaal dheeraada ugu jirto sidii loo dhammaystiri lahaa barnaamijyada yar ee deyn cafinta iyo waddamada deymaha ku leh Soomaaliya. Kulankan oo ay ka qayb galeen inta badan xubnaha u xil saaran in arrinta deyn cafinta ay dabagalaan ayaa ra'iisul wasaaruhu waxa uu kala hadlay sidii loo dhammaystiri lahaa inta ka harsan in barnaamijka deyn cafinta Soomaaliya loo dhammaystiro. Waxa uu sidoo kale bogaadiyey dadaalada socda ee wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya ay waddo. Waxa ugu muhiimsan waxa waaye waa inaan isla xisaabtanno, waa inaan wada shaqaynaa, waa inaan hufnaanta ilaalinaa. Waxa ugu muhiimsan iyo daahfurnaanta inaan ilaalino intaba waa laga maarmaan. Waxaan rabnaa sanadkan sanadkiisa, waxaan rabnaa in aan markii reportka soo socda meeshii inaan taagnaana ma rabno. Marka sidii meeshaas looga dhaqaaqi lahaa ayaa loo baahan yahay. Dadka Soomaaliyeed ma qabato, dowladda Soomaaliyeed ma qabato, ceebtaas kuma jiri karno. Marka waxa waaye sidaan uga gudbi lahayn waxay u taallaa tiimkan ay u taallaa iyo guud ahaan dowladda xukuumadda ayay u taallaa. Marka shacabka Soomaaliyeed ceebtaas inaan ka dulqaadno, saan rabna shabaab inaan uga dulqaadno, aan waxaan rabnaa inaan uga dulqaadno ceebta iyo sumcad xumada inaan uga dulqaadnaa rabno. Waa Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Markana Shabeellada Dhexe, shir lagu heshiisiinayo beelo wada dega degmooyinka Cadale iyo Raage Ceele ayaa ka furmay gudaha degmadaasi Cadale. Shirkan oo abaabulkiisa uu lahaa maamulka gobolka Shabeellada Dhexe iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa waxa ay uga qayb galayaan gudaha degmada Cadale. Odayaasha labada dhinac ee halkaasi ku dagaalamay ayaa kulankan qayb ka ah oo iyagan aragtidooda isdhaafsanaya. Inta uu socdana waxaa diiradda lagu saari doonaa sidii xal waara looga heli lahaa ama looga gaari lahaa dagaalkaas labada beelood ee wada degta Cadale iyo sidoo kale Raage Ceele ay iyagu markaasi heshiis ay ku gaari lahaayeen gudaha degmadaasi. Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Dhexe Axmed Meyri Makraan ayaa kulanka ka hadlay, waxaana uu tilmaamay muhiimadda ay leedahay in nabad lagu noolaado. Waxa uu sidoo kale sheegay in arrintan ay u baahan tahay in si weyn looga feejignaado, isla markaana heshiis dhexalgal ah laga soo saaro kulanka ka socda degmada Cadale ee Shabeellada Dhexe. Dadku abaaray la daala dhacayaan, dhibaatooyin kale cadow kale ku hay la daala dhacayaan, dadka intaasoo dhibaato haysato inay haddana ayaga ay istiraan, ay ayagu naftooda gooyaan, oo maanta hadday dhaawacmaan xaatee dhaawacooda meesha uu maraya ogtihiin, iyo dhulka uu lasii marsiyay ogtihiin, oo xamar isbitaal ka sokeeya uusan jirin, wax aada iyo aada looga xumaado waay. Inay dad walaala intaas isku dilaan, inay dad walaala intaas maaragtay ay dhibaato isugu geystaan, waa wax maaragtay damiirku bini'aadamku uusan ogolayn. Laakiin cadowgu hadda maanta dadkayna baabi'iyey ee ka dhigay badankooda qaxootiga ka dhigay ee badankooda baabi'iyey, hadday ku bixi lahaayeen inta naga baxday, annaga maanta ciil ma qabno. Waa gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe Axmed Meyri Makraan ayuu kaasi ahaa. Markana gobolka Hiiraan, ciidamada macawisleyda oo iyagu qayb ka ah howlgalka lagu doonayo in lagula wareego deegaanada dhowrka ah ee dowlad goboleedkaasi Hirshabeelle ee xilligan ay ku sugan yihiin Al-Shabaab ayaa halkaa ka socda. Waxaase ciidamadu ay sheegeen inay ku sii siqayaan deegaan lagu magacaabo Ceel Cali oo ka mid ah deegaanada ay ku sugan yihiin Al-Shabaab. Waxaa sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda waa kii hore ee gobolka Hiiraane uu tilmaamay in arrinta ay Shabaab ku kacayaan ay tahay fal ka baxsan bani'aadanimada. Waxa uu tilmaamay in loo baahan yahay in shacabka Hirshabeelle ay u kacaan sidii laysaga dulqaadi lahaa
dadka dhibaatooyinka ka wada deegaanada dhowrka ah ee maamul goboleedyada dalka. Mid aan ummada qof kasta oo shabaab la dirreys waxaan kula dardaarmaa inayna maxkamadda shuruuto ayna la sugin. Meeshii ku aragtaa qof shabaab ah ayna la sugin maxkamadda shuruuto. Ay qabato taayar ku qabato nin kasta oo shabaab la diriraa liitarkiisa baasiinka inuu soo qaato oona qabiil oona u fiirin oo ehel oona u fiirin oo bartaas uu ku qabto ku gubo. Xanuunka ay dabkii annaga ay noo geysanayeen maalintay arkaan ayki dabku markii ayikana la gubo maalinka ka dambeyso waxay imaan doonaan inay dalka ka baxaan. Inta aan leenahay maxkamadda shuruutaha la geeyo xabsi ha la geeyo afar sano kadibna la soo deeyo maalinka dambena oo annaga cadowga uu nagu soo noqdo xabadda uu nagu soo bilaabo middaas mid oo dalka uu ku xirooba maaha. Waxaan idinka codsanaa qof kasta Soomaaliya oo muuqaalkiiga fiirsanaysa waxaan ka codsanaa cadowga Al-Shabaab meeshii ku aragtaa liitarka baasiinka ay ku gubi lahayd iyo taraqay inay saas u soo qaatay ku gubto. Ugudambeyn ku-xigeenkii hore ee amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Hiiraan ayuu kaasi ahaa. Markana aan Jubbaland eegno, waxaa halkaa ka dhacay howlgallo kala duwan oo ay sameeyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo garab ka helaya kuwa dowlad goboleedka Jubbaland iyo dadka deegaanka ee degmada Buur Dhuubo ee gobolka Gedo. Howlgalkan ayaa ujeedkiisa ahaa xaqiijinta amniga xilli ay halkaasi ka socdeen dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay wadeen ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya kuwaasi oo kaashanaya dadka deegaanka. Xogo kala duwan ayay saraakiisha sheegeen kuwa howlgalka sameeyey inay ka heleen dadka shacabka sidaasina ay ku gaareen deegaanadan uu xilligan tirinayo. Mid ka mid ah saraakiishii howlgalka hoggaaminaysa degmada Buur Dhuubo maanta waxa weeye waxaan qabanay howlgal aad u ballaaran oo maartay ilaa 20 kilomitir aan soconay ilaa deegaamo fara badan oo la yiraahdo waxa weeye Aaro Dhuubow, Ajaawa, ilaa maarday Washaaqbaar, ilaa maarday Golay, Tulli, ilaa Gudubraaba. waxa weeyaan amnigeyda aan soo haqiijinay haddii ilaahaydma waan ku soo guuleysanay. cudowguna waxa weeye hadda aan aragnay oo maarday aan la kulanay malahan. haddana weli waan sii soconaayo haddii alleedma maarday waan rabnaa inaan waxa weeye amniga waxa weeye aan sii haqiijino. waxa weeye ciidamada xoogga dalka Soomaaliya meel kasta ay joogaan waxaan ku bogaadinaynaa in waxa weeye ayagana waxa weeye howlgalkaas ballaaran waxa weeye ay qabtaan. waxaan u mahadcelinayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed gaar ahaan waxa weeye guutada waxa weeye tobnaad. waxaan u mahadcelinayaa waxa weeye taliyaha maarday guutada Gedo. aan intaasi kaga tallaabno saaxiibayaal, gudahanba Soomaaliya howlgallo kala duwan ayaa ka bilowday. Galgaduud waxa ay ka mid tahay gobollada ay ka bilowdeen howlgallada mudug. sidaasi oo kale dad shacab ah ayaa is-abaabulaya. ciidamo deegaan ah ayaa soo baxay kuwaasi oo dowladda Soomaaliya ay sheegtay inay hubeynayso si ay Al-Shabaab ula dagaalamaan. wixii kusoo kororna guud ahaan howlgallada ka kala socda maamul goboleedyada dalka sida Koonfur Galbeed, Hirshabelle, Jubbaland, Galmudug iyo sidoo kale Puntland. barnaamijyadeenna wararkeenna dambe ayaan idinku ku soo gudbin doonaa haddii uu rabbi qadaro. markana caalamka aan eegno, waxaynu ka hormareynaa dhinaca iyo sidoo kale ee waddanka Iiraan. waxaa ka socda bannaanbaxyo xoogan oo ay wadaan dumarka halkaasi ku dhaqan kadib markii ay sheegeen in afduub qasab ah kooxo gooni ah oo dowladda ka amar qaata ay ka sameynayaan gudaha magaalooyinka waaweyn. dibadbaxayaasha ayaa ku sii fidaya ilaa iyo 80 magaalo oo ka mid ah magaalooyinka ku yaala gudaha waddankaasi Iiraan. dad fara badan oo dhalinyaro u badan ayaa geeriyooday oo la toogtay sida ay sheegeen bannaanbaxayaashu oo erayo ka dhan ah hogaamiyaha ugu sarreeya gudaha waddankaasi Iiraan ku dhawaaqaya. saaxiibayaal, wixii kusoo kordhana barnaamijyadeenna wararkeenna dambe ayaad kala socon doontaan iyo baraheenna bulshada haddii uu rabbi qadare aan kusoo gabagabeyno. 43 sano ayuu xukunka waddanka Equatorial Guinea hayay madaxweynahan lagu magacaabo Tioro Obiang oo qayb ka ah madaxweynihii 1979-kii xukunka militariga ee ama Afgembi kula wareegay gudaha waddankaasi Equatorial Guinea. xilligan da'diisu waa 80 jir, waxaana mar kale uu doonayaa inuu u tartamo xilka madaxtinimo ee gudaha waddankaasi Equatorial Guinea. ninkan ayaa lagu xusuustaa inuu isagu ahaa dadkii kaalinta weyn ka soo qaatay sidii dalkaasi uu u noqon lahaa dal markaasi ku dhisan awood militari, isla markaana mucaaradkiisu isugu dhaawac siyaasadeed iyo sidoo kale jirdil dhowr ah baba u geystay. waa sida ay falanqeeyayaasha dhinaca gudaha waddankaasi Equatorial Guinea falanqeeya. doorashada ayaa soo dhow oo waxaa la qaban doonaa November bisha soo aadan haddii uu rabbi qadaro. wixii kusoo kordhayadana barnaamijyadeena wararkeenna dambe ayaan idinku kugu soo gudbin doonaa. weli waxaa soconaya dhinaca ciyaaraha horyaalada kala duwan ee Bundesliga-ga Jarmalka, La Liga-ga iyo kuwa kale oo dhowr ah. National League ayaa la ciyaaray oo kooxo dhowr ay ciyaareen, qaarkood bareejo ayay galeen halka kuwa kalena ay badiyeen. waxaa sidoo kale xiga iyagana ciyaaro caawa ilaa iyo maanta dhici doona, se ilaa iyo hadda natiijooyinkooda aanan la heynina. barnaamijyadeena wararkeenna dambe ayaan idinku kugu soo gudbin doonaa. 16 Oktoobar ciyaaro xiisa badan ayaa jiro,
Barcelona iyo kooxda kubada cagta ee Real Madrid, Liverpool iyo Man City waxa sidoo kale eegi doona iyagana natiijooyinka iyo saadaalisha kala duwan ee laga bixinayo warbixinada xasaasiga ah ee qorayaan wargeysyada kala duwan ee dhinaca ciyaaraha sida aadka u falanqeeya gudaan intaas ayaan jeclaan ku hakiyo wararkii dunida oo aan soo saaray halkan idin kala socodsiinay inta aan ku kulmi doono warkankiisa xiga saaxiibeyaal farsamadii sahrowdani inta aan ku kulmi doono warkankiisa xiga isma dhaafno